بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة برنامجك قرنقسي أو أد كدا وطن تلفزيونك شبالة برنامجك قرنقسي مانتا وحان كسو قادنين برنامجك قرنقسي أي حلقة ديسان وحان كسو قادنين ورئيس خاصة أونلي لني مدن فارح معلم أو كمدة سياسيين تدلك كينيا أهنا صومالي كينيان فارح معلم وحا او هانجري قدوميه ku xigeenka baarlamaanka dalka Kenya wuxuu kala muddo soo noqday xil mudane laga soo doorto deegaanka Garissa ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya فارح hata wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ugu horeyntii فارح ku soo dhawow barnaamijka garnaqsi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh su'aasha ugu horeysa waxay tahay فارح soo noqnoqodkaaga Muqdisho بريها وابتي مركا وحا اللي سويدين يا فارح محوكا هيا مقدش هورت سيدا عما بادرين مركي قدن بيسي وان انت جوي افر بلود بلغة جوا حاطن نكولي وصابتان اجوا وادقر نيسا حاد جوا صابتان هاد اجوا وحاويان وحان كامدا هاي أرضي وضياء لبضان وقد ديارين هيان برنامج كمسة ديجري على ده PhD United Nations University Peace University جامعة دا قرمد بدوبي جامعة دا قرمد بدوبي فرع دوان كفرت مقالة مقدش مقدش الله كفري فرع ويفرع كوستاريكا حرونتي حرونتي كوستاريكا اي تهي يا ميشن وحي كوستامين هيان مودول كي معركتي مودول هذا كم بده أو PhD برنامج كي لكن كينيا أو جامعة ديها كويا لا أي عاني هين أو PhD لو سمعيه آيات كتمت مركا صو لاسمه ويدينا يوم حي سبب تا جامعة مقدش فرع كله نين سياسي أو متعلم أو عانا أو كينيانا أو صومالي أو شو هذه مقدش أرتب كتب سيسا إن إسبدل وين وكان عايز صوماليا مر هدي بروفيسور قال أنت دي بدك كي ما ذن أو أجانب أي هدنا يونايتد نيشنز كجو أنكو قرتي إن أنت اللي جفر كامبس أو كامبس كذا ويا هاي مد ماسترز كنا بحنا هاي PhD كنا بحنا يو أو هاتنا أنكونا هاي إلا الله باتنا أرضي أن كل دونها أنت بيش جي سمين هيا يا كم يددك كل نكتا وي بدي هي راك ما رحبا كتيرا وزيرا كتيرا كتيرا سفير با كتيرا ومارت سفير كتوبيا يعني كو كينيان با كتيرا ددك لو حلسو هاي هذا كور با كتيرا مركا دد فرب بدن با كتيرا إن لكل ينا المقعي هو ذهب اللي هبل كدا هدي أتاك بغير في عيني هاي مركا وحا وحا حسد له شرفنا أي تاي إن مانتا United Nations Peace University جامعة النواة جامعة عانة وجامعة آدي آد ماركتي مستوي هذا وصرية و UN كبقوليها United Nations General Assembly Resolution لغو هكاتشي ما رح دلقى تشوغو مع الله يو محيي هذا كونتنير دور سنة عمالينا 1962 إنا يا مانتا كوسمي كامباس صوماليا فرع ميكويا مركي وغوري سي كامباس صوماليا اوكي هدي انت وانا ماشي لما مركي لدها افريكانك وايتوبيا هي انت ويانا هي مقدشو دي سبب هي مقدشو هي حرمك كلها افريكا مركي سافرت وسافر انا سياسة وكدي وانت سافر انا سياسة دقلنا مركا فرح كام قرصون وحوال بادو تهي ارمها صومالي هي كينيا مدمدوغ صوكال رحق على حريركي هي سامينتا لبضة دلبا دتك كنا ولا أرنتا سكويا لتي محاد نوجشي كرتا محا أساس خلاف كان سياسة ديد ما لبضة لغها لقالي صومالي كينيا ولي بللي هاي دعوة دام بضة أو لبضة دل سكوهيان أي أصبة بللي هاي محاد نوشي كرتا هرت أرنتن وأرن أد أفضت بدو الله سكو قبصدي سيد الله سكو قبصدي يو سيد هير كمان تيسو قرتي إيكو قرتي تفاصيل شيء ده مجلي إن هذا والله كسوين يعني
لكن ما دام الله يسكو قبصدي محكمتنا وحو الرأي اللي لقيها اللبضة والله التوية محكمة العالم كإنترناشنال كورب جاسس لتقي وحاون أي في عنتها إن لقوة تسوى محكمة دائية دي مركب كواذو اللي بوضن أي بض مستبر يسكو قبصدي إنما وهي فربة دي نيجيريا أي كامرون بها الدكور يسكو قبصدي إنما يكوى كلا فربة إريتريا إثيوبيا يسكو قبصدي إنما يشي بعد ما يزعلم بيزاهد marka in la sugo ma muhiim ah xisadan ee beertay oo hadafkee halka dalka Kenya buuq badan ka jira abaabul shacbiga jira waxa jira yaani kicin arimahaas maxaa u sababa aan horta waxa weeyaan aan ku sheegay oo inta orgay ka weyn shidaalka Soomaaliya inaan la soo saarin wadamaha khaliijka geeri bay ka xigayaan ma ogolaan ma ogol wax kasta deeraado maxaynu ogoleen wax kasta deeraado ma ogol maxaa dhig waa waynu ka far badan yahay shidaalka inta ku jira wuuna ka fudud yahay waana wadan maskiin oo wadan adduunka saddexaad ee weeyaan khaliijku maxay samayn karaan si ay u hor istaagaan ku soo waday dhisade waana wadan maskiin ee weeyaan suurtagalna ma aha inay markaysa ay u soo galaan inay OPEC galaan oo quarter loo hagaajiyo wax kasta oo dhanbo shidaalkooda raqiis bay ku gadi doonaan si fay u durduriyaan xagga horumarkay u gaaraan la waxan dhulka ku jiro haaba suurtagal leh in adduun dambe la gaaro oo shidaal wax badiilkiisa ee adduunka laga helo oo energy ka duwan energy-ga hadda shidaalka mise fossil fuel-ka marka nimanka khaliijka siiba Sacuudiga ha ahaado iyo kuwa kale oo maaragtay ka mid yihiin berigii hore Iran ay ka mid ahayd Iraq ay ka mid ahayd Kuwait ay ka mid ahayd kulli hoog badan bay Soomaalida hadda koor ku rideen oo ay ka mid tahay dagaalkii 77-kii inay aad ugu riixeen sababta waxaan ku diinaa Faarax marka arrimahan dadku waxay rabaan isaga hadli karaan Soomaalidu way jeceshahay Khaliij inay eedeyso reer galbeed inay eedeyso dowladaha dariska inay eedeyso ma hadalkiisa saa iska socdayba mise daliil baad u haysaa arintaas markan aan horta ku jawaabayo jawaabteeda aniga wuxuu yaran dhuux marka ka dib su'aaliga weydiin laakiin markan jawaabi hadda aad yaraa su'aashada weydiin la ka soo waan ogol laakiin just waxa is weydiin la waxa waaye waxa daliil wax ogaal ina taa waan ogahay oo la socodsiid way soo baxday information ka way classified bay berig hore ahaan jirtay laakiin way soo baxday ha way qarsoonay markii hore sir bay hadda waa la shaaciyay ha dagaalka 77 ka tan lagu riixay ما رأيتي إثيوبيا إن حرير إلا لهاي إن خليجك وطبيعي هو ما رأيتي تاريخي وهو أصلاً كو أصل إسلامي. هذا الشيء إذا مركا حقت بوكان أو قرينكي سكي يماني أو وزير كبترول كسعودي كمدة أنجري. أبسلتلي أبسلتلي. مثل كوي كدم بيه. هو كلها كدم بيه. معلومات بدن بصوب بحاي إنتليجنس كسعودي بيك صوب بحاي ما له بدن بيك صوب بحاي حتى ويكليكس أو سنودن ودد بدن باك هادلي مركو حدا خليجكو بترول كصوماليا انو لا سو سارو عليس بي كو هيان عقبت بي كو هي عليس عقبت بولي كو ها ولي جيب من بدايه ما دام عقبت كو هي ودمها شاركه اي الله استعمالي badan colaad baa la hagaajiyay wax kasta oo dhan baa la hagaajiyay kula hayeen aad leedahay lug dheer bay kula hayeen isku dirki Soomaaliya iyo Ethiopia sadawatan iyo todobadii ilaa kuwii ugu dambeeyay todobaadkan todobadii waa hartay muhiim sanad maradii todobaadkan todobadii ay ka soo baxday marka dambana iyagoo dhanba macal Masar oo marka dambe la soo xaragashado marka khaliijka ay soo xaragashteen waxay raalli ka ahayn Ethiopia inay inta soo gasho ay qabsato way ogaayeen ummadan Soomaaliyeed inaana si fudud lagu qabsan karin dhaqaale badan bay siiyeen carabta inaad ogtiin kala moogay airport-kan weyn oo hadda arkay Soomaali Kuwaitinta ayaa dhistay Saudiga lacag badan siiyeen laakiin salaama dhigi kara waxay waxa u sameeyeen dadkan boqolkiiba in ka badan 70 muslimiin ah inay caawiyaan oo noloshoodu aad u liidatay in la caawiyo oo ay gacan iyo abaal gashadaan inay uga gol lahaayeen soo lagama yaabo ma taa iyada meesha kuma jirto dana laga lahaa dana aad iyo aad khaas bay ahayd inta badan ana Soomaaliya bay ku wajahneyd
أنا حسستين كلموية عندما إثيوبيا مركز سوق لنا الصومالية حسن مبارك في إثيوبيا حق بيقول هذا حي إلى إمارة فهمني جدد يقولين بويري فهمني بويري وين ليه they were justified مركز بيزيكلي وحا أنكوصو وضا وحويا هذا إنه يجسك تنكوشيو عرادي باجرتي مدنيرا هذا مركز إريتريا إثيوبيا حقاج إيشيين ولا لبد بودي أفوركي يعني كل أورنج لما يعيسي بيع أبي أحمد دكتور أبي أحمد وكان معرتي مالك صب الله شرف سي لعك فر بدن أو دولار سي وهو لما ماشي كشرتي كل ريحة يا وهي هذا الله سوكس بدو إنه ده نظام كعصب واحد كان عاي معرتي إثيوبيا يسبدل كان إثيوبيا إريتريا كان عادي يصيدي استراتيجي إنترست وهذا طبيعي جها وتاريخي جها loo si hirgelin lahaa aw soo noqono ka dhexgalo adoo ku mahadsan isbeddelka regionka iyo waxa soo dhan iyo isdhexgalka iyo hawlaha socda waa u imaaneyna gooni baan uga warameyna laakiin aan ku noqono arintii shidaalka iyo xiriirki Kenya iyo Soomaaliya intaan ka bixinno habadan baan ku sheegay inuu nala dheeraadaan diidaya adoo ma ku mahadsan fadlan ma hadda wuxuu ku dheeraanaya markaad markasta su'aal la soo boodo inta markaan hadlay horta hadalkayga dhuuxa markaad dhuuxda su'aal baa ka soo baxay laakiin ka sii fikir واقعتين غاليه لسي واقعتين بلا شرف كي ذهب كلسي ويحو دم لكن ابي يافورك مديده يده ما لا بك يستاين هل كيك يستاين ويدي ويدي الصوماليا لسي عداديو او بوليسي صوماليا انا حستين كلمه وجهه نظر مستير في ذلك aan soo aan la qodin way ka diideen warheed ana wax kasta ku sheegi su'aalahaadii weydinaysan ba ka jawaab hayaay ma dhikir ama sidoo waxay sugtid ma ma afka aan cunay en gudagal ma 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 waxa jirta diideen markaa nimankii waxa la soo dhaweystay dhaqaale badan ba la siiyo billions of dollars ba la siiyo bardeen bariska free maarati budgetary support ba la siiyo imaaraadka suuudiga kolma meel ba loo orday أبي حيرة هذه وحانهن a terrorist government وحانهن دولة أرجع حسة أو أرجع حسة نما ذيك السمين حسة ودمها جارك سوى الصومالية معنى هذا حويان policy إثيوبيا إكلهت الصومالية for 27 years before that كسي في رئيس أو تاني وقت من جستو كسي رئيس تاني وقت مالس ولا جوجي هاد دولة عصبة إثيوبيا و public way bedelen foreign policy wadi way leeyeen anaga iyo Soomaaliya wax dambe walaad dhaxdaan laga dhaxis malaha san ku wada noolaan lahayn uma falkeeda qabaneena tii lagu wada noolaan laha gobol baa u dhaxeeyay gobolku u dhaxeeyay shidaal baa laga soo saaray gaas badan baa lagu arkay gaaskii waxay dhahayn waxa la marinaya Djibouti wadan Soomaali ah haday si farabadatana markay degto gobolada dhaxo Soomaali baa la marinaya nimankan maxay ahayd imaaraadkii wadamaha ayay xiriir meel kale in la mariyo Soomaalidu waxa la leeyahay waxay u baahneyd waxay dhayn anaga khayraadka waxaan u baahanahay dawladdu horeysan 500 shan bay ogoleed kuwan 500 container door bay ogoladeen marka waxyaabo fara badan oo maaratay si jiri jiray ma jiraan wixii oo la soo saaray geeski shidaalkiina la soo saaray heshiiskiina la galayo shacabki Soomaaliyeed oo gobolka mesh joogay marka iska hor imaadkii iyo dagaalkii la isku qoriyay qodin arursan jiray la isku arursan jiray oo dhan horta meesha ay ka bixaysa muhiimadda marka meesha jirta waxa weeyaan hadii la waayay Eritrea ay soo ku dhameeyay doona arintan maxaa lagu aamini karaa isbedelkaas tan ku soo baxay hadii way ku sheegayaan maalin kasta leeyahay the latest information ka soo baxday 1 week ago Ethiopian foreign policy has changed nadaam kasto yimaada marka ugu horeysa wax fiican u sheegi jiray kadibna wax ka duwan foreign policy foreign waxaan ogahay baan ku sheegaya محل نك الدمبو نن أو سمعني مركز وحركتهم بيه وحياة متى وأنا أركض دونتان نك مركز إثيوبيا جرى أي ولد قال لي ونبقى سمعني كويس كهل لينا ومدة كروت لما مع السمعني ضعف سنة سمعت وين كده كل فني مركز هذا نقول كل شيء جاي ويس بدي شيء تيوري بشرته وحاها وأنا من سنة أدنى وأم سنة
هذا أبيبا ملك استوريجا الله الله قاد شنس أنك إذا كي تو من الملتري الملتري الصومالي هلا دسوري إذا كبد الصومالي هلا دس إذا كعرك الصومالي هلا دس دولة عدل حق له هالنقطه مركي هراء محي هد موي وح أورنجري محي هد تبي أورنجرين ما أقولان كنا دولة عدل له أو أنا أنا قال أي صومالي كنا رتب هذا إيرلند زمان هو هيستقبل بينه وشيء غير. وحقاً إتوبي موقف كاس استأكتي رجيم كحالة داسا كصعدة لأنك كاني هو ما أمرك. من قصة ولا أنا بقول شيء غير رجيم كحالة داسا كصعدة حرير كي إتوبيا يا كينيا أو سوجرين كها أو ميتشل ديفنس باكت كها. او هل ودنا كري اول دك سوماليا كري كوادرا ارمي دفاع او اسكاشن جيري اسكا كاش اسكا ما هو و ميتشل ديفنس باكت معناه هذا حويان ومد هذا ودخايسه ومد ودخايسه قطر اي تركيا حدا كنت دوشه قطر تركيا نو كسودوشه قاد غير سما نكا دون تبا هو تاسا ودخايسه لبد ودن او اي كلا سخيدن حيل سلاس يعني كلا اورنجر جو موكنياتا بعد فهمت سما نظام كي وسيب بربورحية أرنتي هذا هذا ما شرتو هيك كينيا إثيوبيا سيد هرماء خاص بوداي كينيا أت بيعهم تاي ما قرت لكي ودمي هي إمارات كي وحي أو رد هي أو ملك است وحون بوكا هيك كينيا نويشران هير هذا سافجنا واجن أي تو دربدي بكرش أي كرش شيء إيجيبت مصر يو كنا شيء محيط إثيوبيا وحلو سامين هي أنا يتهفر الجيلين هذا نلقى قيجة كصوت مركا هرت إثيوبيا لوح ماينه لوح ماينه أدل لوح ماينه وهذه جذها بلي بلقى ما لقى بابلي كرو من ما كنت قريه ذا هجوني بيوجستن وهذا ويهستان هو كي ويهربتن الله قتل قال حقه وإتس كريتيكال أرين ما أرتي يرى علوس بمرهيسا لكن هجاد هجاد وحنا مسنا هاي إن وأبي وك قلي صندوره متضايق ذا مركا ما دام ay jiraan waxyaabaha soo dhanbo wax kastaba fila dhibaatooyinka labada wadan u dhaxayso Kenya iyo Ethiopia iyo Somalia u dhaxayso in ay faragelin ajnabi uu ka buuxa ani hadda kula hadlayo imaraadka mukhabaraadkooda jooga Nairobi la cadad wala xisaab ani kula hadlayo deesadi deesi wararka markaas soo saaso kala xasaasiga oo dhabtay oo qarsooda markii hore in aad loo dhageysto ayaa fiican ani kula hadlayo walaaso hadda taqor wadal la isoo diray dadka la isoo diray in caadi wadada laga soo diray in baa mushteri ma wada systemka dawladda ku jiraan ay oranayaan maxaa idin dhahayaa adiga imaraadka inaad heshiisina rabna marka horta il ribax arkayso rahan ma fiiriso anaga waan deemaysanay Kenya hadii aanay si fiican idiis yaadu deemaysantay adduunka la deemaysanay waxaan haysanaa wax kasta akhristaan wax fahamtaan baa loo baahan yahay anaga debt ceiling ka anaga hadal debt ka anaga $60 billion oo dollar buu si dhaafay $60 billion buu dhaafay hadda inta kula jooginaa deynta lagu leeyahay hadda intaan kula joognayna waxa la kordhiyay oo laga dhigay ilaa 90 billion oo kale ayaa baarlamaanka uu ceiling ka debt ceiling baa la dhaafay meesha u sareysa oo dawladda ay soo amaahan karto marka lacagtan la amaahan hayaana hadda wax kale looma amaahan haya ma ogi waxa loo amaahan haya in deemihi lagu gudo deemihi ba socdaan arin dhibaato dhaqaale oo culus ba ka soo foosaartaad leedahay way doonayso in ay ka gudato meelo badan ba iska jiraan wax badan ba jira shidaalkaas ay ugu dhisa waxa weeyaan waa rajo kale oo wadan hadda ma aragtay dhaqaalihiisa iyo noloshiisa hoos u socoto shidaal ba aan soo saarin mar dhawaan la guuleysanaya waa rajo gelin ma aragtay umada ay gelinayso shidaalkii waa laga yaa la soo saari raba in la soo saarana ma rabno wax kasto dhamaan garabeed ugu nahay buuqan idinkana haday ha joojinina hagaad hagaade maxay ahayd buuq meel laga hagaajiyo buuqa asaga gudaha laga dhaxaymaanaya oo dadkaada la isku dayay in buuq laga kiciyo intii laarush la siiyo wadamaha la siinaya jiiraanka ninkasto dhan baa la siinaya marka soo kaceyso oo adigoo xoog loo cudud Ilaahay uu ku siiyay sida Congo iyo Soomaaliya oo kale oo kheyraad sida far badan Alla ku siiyay marka isgarato oo aad soo istaagay sida maroodiga oo kale waa lagu reebi marka reebki bay kamid tahay أكثر من هذا الصومالي، أجنبي أنا بقول، قصص عطا الصومالي، ما هو ولا ريحه ولا خطرته على السكيلة، مركب مركب
konton bilyan oo dollar baa la siin deemahan anaga ka bixineyna wadanka anagu kaalmeynayna laakiin meeshan waxa shacabkaadi gudaha aan si kale u dhigno marka faarax ado ku mahadsan si aanan nooga faafin hadalku adiga xogaalad keen u tahay siyaasi Kenyan ah tahay Soomaali ba tahay siyaasi Soomaali ah tahay arinta Kismaayo waxa ka socda waa la socotaa iyo fargelinta Soomaalidu ay sheeganeyso iyo Kenya ayaduna arrimaha ay leedahay difaac ayay noo tahay Kismaayo oo argixiso iyo wax la mid ah ayaan iskaga difaacayna iyo waxyaabahan la dhisayo arrintaas heerkaas gaartay ma isku daydeen ragina siyaasiinta oo adigu aad ka mid tahay inaad qaboojidaan oo ka hortagtaan maadaama labadii dhinacba aad ka tirsan tihiin arrinta iyada wax badan ma soo daynay waa loo sheegay shacabka u sheegay dawladda annaga dawladda u sheegnay si kastaba u sheegnay in laga gaabsado arrinta iyada maadaama horta aan ku sheegay gelitaankii ciidamada Kenya ay Soomaaliya galeen markii baarlamaanka la marinay dadka dhex hadlay baan ahay markay galayeen ma aana la socon anaga waa anaga dadka ka soo horjeeday baan ahay waxa gelin lahaa laakiin maadaama ay galeen haddana inaan dhaha sidii si degdeg ah hoosha loo dhameyn lahaa oo si degdeg ah looga soo bixi lahaa falkeeda hal qabto ilaa hadda mowqifkaas ma taaganta in ciidamada Kenya Kismaayo laga soo saaro aad baan u taaganahay wax badan baan sheegay taa sababtu waa maxay waa interested party conflictigii bay kamid noqdeen dhibaatadii bay kamid noqdeen arrimihii gudaha oo Soomaaliya baan dhexgalnay sabab laan u dhexgalnay haggaadhe haddii ma aragtay aan annaga iska ilaalin weyna oo si degdeg ah uga soo bixi weynana annaga saameyn adag noo yeelanaysa wadan kasta oo wadan kale saameyn caankeedin ku yeelanaya wadan kasta oo wadan kale oo jiraana intuu galay wax baan ka qaban intuu yiri wixii la isku ogaa wax ka duwan ku u kacayna way soo hiraadaa dib ay u soo noqotaa dhallinyarada hadda maxay ahayd qeyr oo la dhaho oo Itoobiyaanka oo kacday oo kacdoonkan isbeddelka dhaliyay keenay raggii hagayay waa raggii Soomaaliya intii imaaday oo xamar lagu laayay meesha ee 12 lagaga dilay intii dib u noqotay weeyaan colo adeeg aan caadi ahayn bay la soo baxeen wax kasta ma aragtay way arkeen khatar bay leedahay markaad ciidan aad waddan kala geliso oo geeri iyo dagaal iyo rafaad iyo qahar iyo boob uu barto ciidanka isaga ah oo iyo kufsi wax kasta oo dhanba uu sameeyo oo madaxdii ay hanti aan caadi ahayn soo gasho ciidanka markuu gudaha ku soo noqdo wuu soo calooladkan horta aan ku sheegay waxay ku soo baxayaan la geeri badan bay arkeen wayna soo mamayaan oo hanti badan bay soo arkeen sida hadda janaalada Kiyaanka oo dhuxushay ka shaqeystaan sokorta laga shaqeystaa lagaha yar oo meesha imaada maaragtay dadka madaxda ka meesha iyaga la qaybsadaan waxaasoo dhan bay la noqonayaan markay dib u noqdaan dib bay ku beeri karaan taa wayna dhacday wax badan bay dhacday Sierra Leone, Liberia, Cote d'Ivoire, Guinea kulli way ka dhacday mid kale gashay iyadana waxay u dambeysay oo meesha tii hore beriga ay lahayd aad ka gaartid ayay u dambeysay marka anaga dhibka anagoo ka gaashaamayna dhibka anagoo wadani oo Kenyan ah oo Kenyanimadeeda aad u jecel ayaa waxaan leeyahay haddana hay arkina inaan nin Soomaali u nahay laakiin waxaan aan sameynayna waa khaladaadkaas sayd wadan ka gaashaamayna anagu dib noo soo hiraadaya midda kale wadan baad xad la leedahay wadankii baan dejinayaa oo argixisada Al-Shabaab baan la dagaalamay baa tiri dowladdiina waa la dagaalantay wadankaasito xiriirkiina waa halaabay labadii wadan baa xiriirkooda halaabay you don't have any more legitimacy si dambe waad u sii joogi karta wadanka adiga oo ku sharciyad mise amisom mise unisom waxaa doonta baad ahaatid kuma sii joogi karta baad ka baxda meesheedaad marka sababahaas aan u diidanayo sababahaas aan u diidanayo haatan waa inay ka baxaan aan u rabaa oo inay Kenya ka baxdo weliba intaasitu in lagu ekeeyo ma rabo haddii la heli karo wadamaha jiraanka ah laakiin Kismaayo waxay u arkaan kaya difaacooda koowaad inay yihiin difaacooda koowaad ma hadhul nin kale leeyahay difaacooda koowaad kuma noqon karo adiga guri baad leedahay gurigaada hadda degan tahay
waa dad u hoggaansan waxaalla waxay un ka imaato madaxweynaha iyo wixii lamid ahaa oo maaragtaylaakiin hoos aad u wada hadli kartaan idinku anigu hoos baan u hadlay kor baan u hadlay waan qayliyey hoos baan u hadlay wax kasta TV baan ka soo baxay boqol maxayd programme ceenkan oo kale aan ka hadlay marka maxaad iyaad iweydinayso waa wax adiga hata aad fiirsataan oo ka hadlay ole waxaasit wax ma aha hata gooni ahaan keli aan ola hadlay siyaasadda gudaha wadanka oo adigoo hadda xasan khayri maxamed cabdullaahi farmaajo ay dhahaan governorka ka soo baxay meru mise kan ka soo baxay kakamega anaga hebel baan wadanaa ee dowladda kenya iyo nala yaabin waad gartay sooma marka horta arrimaha gudaha wadan kale lama galo anagu soomaalida isku dayda maxay inay tiraahdo agjar mid waa midda iyada oo maxay faragelinta arrimaha gudaha soomaaliya weyaan annagaan ku khaldan in aan taa ka baxna yaa meesha ku jirta hadda aan ka bixi weynana way doodayeen united nations au african union kulli wax haddaan samaynayn waxaad uu muuqda way adduunka uu muuqda adduunka ku oran doonaa hadhow ayar ka tag meeshan haddii kale ahayn waxaa laga qaadaya tallaabooyinka sanctionska baa lagu bilaabaya waxaa hartay arrinta kale waxaa waaye shaqadii loo soo galay markii hore waddanka waxay ahayd in lala dagaalamo argagixisada al-shabaab waxaada dagaal oo meeshaa sectorka laga wadana oo dowladda kenya ka wadana ma jirto oo ciidamada kenya gudaha joogeen markaa iska fadhiyaan meeshii midda saddexaad warar badan baa soo baxay oo dhuxushaas iyo fasaadka farada badan oo annaga aan la galnay waddankii oo united nationska ay soo saareen kulli waa la ogyahay warbixinadaas maxay ku dambeynay kula tahay marka joogitaanka kenyamarka la ogyahay waa khalad baan soo sax waa la ogyahay inay khaladtay in ay ciidamada joogaan warbixinadan waxaan dhan wax la sheegay maxay ku dambeynay kula haddii la sheegay maxaad u leedahay waa la ogyahay iska dhaaftaa iyada muhiimad ma laha miya hadda doorashaa ka dhacday madaxweynihii hore dib loo doortay dad oo dadkii dooran jiraa doortay kuwo kalena waana la doortay sa u aragtaa arrintaas in la doortay ma jirto taan kuu sheegay adoma maqasha doorasha lagu leeyahay odayaasha saddex qof ay ii keenaan mid aan kala baxa aniga waa soo socotay muddoba soomaaliya oo ay ka dhacdata kora yani
meelaha qaar doorashooyinka lasoo dhaafay oo federaalka waxaasi wax lamid ah ka dhacay. Hadda u dambeysay oo ka dhacday halka oo xasan sheekh maxamuud uu kaga qaaday farmaajo, maxasan sheekh maxamuud ba wuxuu yidhaahday ergeeda odayaasha soo qoriya baarlamaanka kuwa geli araa kala bixiyay sadwaxaa dhacday. Baarlamaankii wax doortay ayaa qaarkii waxaa lagu soo doortay si la wada ogyahoo oo ceeb ahayd. Waxaa ka mid ah dad oo masaajidkii ku tukanaya oo salaadii jimcada oo maratay doorashadii waa dhacday. Kuwa salaati fajrigii la yiri doorashadii xilligaasay dhacdaymarka waxyaabaas way dhacday. Maxaad ma dhihi karaa aniga, laakiin waxaan leeyahay ninkan horaa loo doortay weli isagiyaa jooga. Xataa haddii doorashadan ayna ansax ahayn, waxaa la leeyahay isagiibaa sida sharci u dhigay sii haynaya ilaa doorasho kale ay ka timaado. Oo haddii midda cusub axmedaba uuna madaxweyne ku ahayn, waxaa laleeyahay wuxuu madaxweyne ku yahay doorashadii hore. Maya horta power awoodda vacuum ma ogola nin madaxweyne nin kaloo madaxweyne ayuu ku wareejinaya. Firaaq siyaasi inuu dhaca ma fiicno. Haddii laisku qabsado doorasho markii jirtayna laba nooc bay leedahay. Marar haddii ay arrimo maxkamad ka socdaan oo culus ay jiraan, waa la dhihi karaa ninkii meesha wax faramaroojistay geesa u istaago. Laakiin waxay ka dhacdaa sistemka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin oo mandate ay leeyihiin. Hadda mandeetkii way dhammaatay. Maadaama mandeetka ay dhammaatay, wax kale oo bedil oo lagu samayn kara malaha ilaa maa doorasho kale ay dhacdo. Anaaba ku soo wadaa ikaadi meesha taas aad u jeceshay waan ku arkay. Laakiin ma xaqiiqada anaaba ku sheegaya dhegeyso. Firaaqa siyaasad lama ogolo. Haddii doorasho laisku qabto, ninkii meesha sii joogay unbaa haddana sii hayna ilaa maa doorasho kale la sameeyo. Waad ifahamtay soo ma? Waa markii uusan mandeetka dhammaanin. Mandeetka markuu dhammaado, mandeetkii oon dhammaanin, haddii madaxweynaha maalan dembiyaal lagu helo oo sidii lagaga saaro, ku-xigeenkiisii ahaahaaye meesha waa la dhihi karaa. Hadda Donald Trump impeachment baa ku socota. Impeachmentkaasiitu markay dhammaato, wadamaha galbeedka laba nooc bay leeyihiin. Kuwa inta ka hadhay oo dhan ba ku-xigeenkiisa dhammaynaya haddii laga tuuro, impeachment laga tuuro. Kuwana ku-xigeenka ayaa haynaya muddo kooban oo dadkii wadanka doorasho u diyaarinaya. Waad ifahamtay soo ma? Marka tan laakiin hadda labadiiba midna maaha. Hadda tan waxaa weeyaan mandeetkii waa dhammaaday, mandeetka hadduu dhammaaday madaxweyne ku-xigeenkii kale ma wareegi kara. Maxaa dhimadan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku mandeet weeyaan. Kii hore unbaa inuu meesha sii jooga ilamaa doorasho xalaal ee la sameeyo yaa lagu qasban yahay. Madii kolleys horta meesha waxay jiraan kuu sheegay. Ma intaana wax kala gelin. Goormay kula tahay ilaa imisa qaadan kartaa doorasho xalaal? Ma garanayo. Maxaa dhe aniga ma dadka maamulaya ka bihi. Dowlad baa jirta, nidaam baa jira, guddigii qaranka oo doorashadaa jira. Tan hadda waxoogaa yar oo ani inkastoo international community aanan aad dadka u laqsan aanan ahayn oo arrimaha gudaha waddankan oo kale transition ka soo baxay bay mar kasta ku haboon tahay in dowladda markaa jirta loo daayo. Laakiin hadda bay ku dhex jiraan, iyana faray ku leeyihiin. Waqti uu macquul unbaa un ka soo bixi doonaa oo lagu heshiin doonaa saan u arkaa. Ustaad Faarax, wax badan aad xoogaal u ahayd siyaasadda Soomaaliya. Kay joog ama inta joog meel kastoo joogtidba waadna ka hadli jirtay. Hadda waxaad u jeedaa xaalad adag baa lagu sugayay. Muranka Jubbaland, muranka Galmudug, muranka maaragtay Puntland, arrimo iyo adagaa socda iyo doorashadii xukuumaddii waad u jeedaa way rafanayaan iyagiina. Waxay leeyihiin howlo badan baa ku jirnaa oo wanaagsan oo shaqaalihii iyo mushaarkooda, ciidamadii iyo dhisidooda, xiriirkii dowladihii dibadda, xiriirkii dowladihii gobolka, dacwadii badda, arrimo badan oo haddii dhinac kasta la eego. Marka adiga qiimeyntaadu waa sidee xaaladan hadda lagu jiro? Horta xaaladan hadda aan ku jirno waa wax lagu talagalay in xaaladan oo kale lagu jiro oo aan laga bixin. Nidaamkii loo hagaajiyey markii u horreysay oo 4.5 intii loo hagaajiyey
dadka ka shaqeeyo dastuurkana la hagaajiyay barigii dastuurkan ajnabigii iyo wadamaha jiraanka iyo ethiopia aad gacanta ugu jirtay barigeeda marka waa lagu talagalay markii hore insaa la isku haysto oo ninkii gobolka madaxweyne looga dhigay uu markuu doonana dibadaha ku ordo dhah wadan fulan baan la heshiin wadan fulan baan la heshiin waan ka hadlay tan horaan oga hadlay waa la hagaajiyay inta gobol ay yihiin lix gobol baa la hagaajiyay oo mid kas ethiopia hadla leh mid kas ethiopia hadla leh badana ku xiran marka waxay dhacday saameynteedii laakiin faragelin xaddaafna ma samayn karto waxay samayn kartaa wixii ay samaynayeen amisom ay u ogola dambe samayn karaan waad fahamtay soo ma laakiin hadda cududdii berigi hore ay la soo geli jireen oo ay ku jiiri jireen dowladdii meesha jirtay oo la haysta ay villa soomaaliya ahayd maamulka gobolkeena ku samayn karin waxayna ku samayn karin maxay ahayd dowladda dhexana kuma samayn karaan laakiin si cilmiyaysan oo laisla ogyahay oo ixtiraam leh wax waa laisla qaban karaa iyagoo laakiin mandeetkii amisomka isticmaalahaya waxaa haray waa laga bixi doonaa horta waxna hadda jiro waa laga baxayaa waxaa weeyaan horta ma aragtaa khatarta muuqata intii dhisneed hadday iskhilaafaan oo la dhoodhoobayay meesha hadda waxa la isku haysta waa laba shay weeyaan meesha waxaa la isku haysta waxay weeyaan wadarkii simaan dhibita nin madaxweyne gobol eh oo ku oranaya ninkaan doonaan la soo heshiinay dowladdan doonaan u tegi waad fahamtay sooma adeero blukaad hadda waxbaan ku sheegayaalkii ka horreeyey waddadii ay mareen uu maray wax ka hor istaaganna ma lahayn wadadaasito wada xaaraan bay ahayd wada xaaraane baararka khamriga lagu cabo dad baa tagaa soomaa waday maraane cirka kama soo dhacaan marka wadadana yrto orta waana laga horreeyay anagana marayna miyaan dhahna anaa inta ka baxno baar khamri lagu cabay ma galna ina dad badandowladaha dariska ninka amaba ajnabiga nin kastoo khalad bay ahayd mar hore ciil dareema mar horey khalad ahayd ayaa iska aadi jiray mar horey khalad ahayd haddana waa khalad haddana waa khalad weyn adduunka meelay ka dhacdana male adduunka maamul goboleed oo intuu tagay dad kale la soo heshiinayo oo waddankii uu ka tirsanaa oo centralka ahaa oranaya waxba hadal nagama dhegaysanaya ani waxaan la soo heshiinay ninkaan doona lama maqlin sovereignty waxa la dhahaa jira waan ogahay inay aqoonta soomaalida aada ugu yartahay laakiin cala alaqal in la daras banaanidii bay kuxad gudbayaan soomaadsomaahayn in dowladdu dacwad ka gudbiso dhan kastaba horta meeshii waxaa jira maxaad ku dhaliilaysaa ragga federaalka dhaliisha waxbay ku leeyihiin dhaliisha way ku leeyihiin maxaa ka mida dhaliisha waxay ku leeyihiin anigu waxaan aaminsanahay mar allaale marka lagu soo xadgudbo inay protest ku sameeyaan united nations african union protest ku sameeyaan falcelin sameeyaan anaa kuu sheegi markii lagu soo xadgudbo mise hawadaada mise dhulkaada mise arrimahaada gudaha la soo geliyo waa in loo sheegay united nationska aad bay uga gaabiyeen ani saan arkay ayaga kulley waxbay istusayaan waxay isleeyihiin waxbay ku hiranhayaan waxbay ku hiranhayaan waad gaartay soomaha iyagoo aaminsan oo ogsoon int wax badan baan kala sheekaystay in ay u baahan tahay waxaan wakti kale lasii siiyo wakti dheeri lasii siiyo laakiin anugu haddaan faarax macalin lahay ma ogolaadeen hal marna ma ogolaadeen maxaa dha qaranka qarannimada waa awood qaasoo gooniya maxaa dha haddii ay qarannimada ay xooggan cududda ay leedahay waddanku ku xisaabtamay cuba maraykanka kumay dhahdeen maxay ahayd ma soo faragelin kartid oo waana ku guulaysteen oo united nationska adduunka oran laga fiirinaya marka waxaa waaye qaran baa tahay qaranka faarax haddii aan taa ka gudubno oo baddii dib ugu noqonno iyadoo si kale ah arintamurafka badda ee soomaaliyaaa maxkamad bay joogtaa maxkamadaasaa dhammayn doontaa sida hadda ay dib ugu dhigtayna aniga waxaan u arkaa inay tahay ilan anigana waan dadka sharciga waa macquul waa macquul maya maxkamadaas waa in it has to be fair and to be seen to be fair cadaalad ahaato inay cadaalad ahaato in loo arko inay cadaalad tahay
maxkamad kasto adey hadda lagu keeno oo civil matter aan kaaso kale muddo yar dib halyu haga iyo leeyo dib halyu ugu dhiga aan qaranadii waxay isku dibarita wal oran kara way tan soo ma wax dib oo ma haday tan ay sameeynin laba goor ba ka haya laga aqbalay in dib loo dhigo mar bale aqbalay mar ilaa November ba haddana ilaa July marka dib u dhacaas maxaa sabab ha wayan way sheegteen door application bay horta dowladda Kenya geysatay marka hore codsi kii ugu horreeya waa legitimacy maxkamaddu dacwada xaq uma lahayd ku doodayeen markii hore way leedahay lagu yiri sanad bay weydiisteen waa laga diiday todoba bilood baa la siiyay Soomaaliya waxay tiri hadda aan dhaqaajino oo dooda dacwada ha socoto oo yaani dib loo dhigin maya labada codsi ay samaysteen iyaga waxay legitimacy iyo cabdiqawi nin Soomaaliya maxkamada kama ilaatim recuse himself inuu iska saaro oo laga bixiyo oo asaga mooginta kale ay sameeyaan waa laga diiday labadiiba maxkamadan waa maxkamad cadaaladeed adduunka oo dhan bay maartay nin kastana wadan buu ka tirsan yahay mar alla marka wadankaasiitu maxkamad nin kale sahayaan wadan kale sahayaan haddii la dhaha ma laga saaro ma soconaysaa la yiri waa laga diiday marka laba jeer baa Kenya laga diiday saddex jeer legitimacy cabdiqawi iyo sanadkii ay weydiistay oo laga diiday marka labadan laga yeelay Soomaaliya waa laga yeelay Allah yeelay Kenya hadda tana idana tana laga diiday Kenya Soomaaliyana waxa laga diiday aan haddaba dirbada bay bilaawno oo dib loo dhigay oo waliba laakiin lagu yiri aan ku sheereysa oo lagu yiri waliba mar dambe dib loo marido ha way cadahay marka waa maxay sababta ka yimid markasta u codsanayso in dib loogu dhigo laakiin mar dambe dib looma dhigay iyadoo cad haddana waa qodob halbowle oo aad u weyn weeyaan oo aad u culus marka sida kuwan kale aan u fiirinayna waa la ogyahay kari kuma soconaysa horta qodobkaas adigana xus meesha ku jira waa qodob adag weeyaan in dib kale aan lagu dhigayn waqtiga lagu qaadaya maxay tahay sababta Kenya u dalbato marka in dib loogu dhigo markasta aan horta Kenya baanahay dadka ka shaqeynaya oo arrintan ay tahay habeen raad u soo jeedana kuma jiri waa fahmi sooma si Alla sidi ma aragtay aan uga mid ahayna waa un baa la istusay waxaa suurtagal inay ku xisaabtameen in dib loo dhigo sanad doorasho la soo galay tii Soomaaliya inta doorashada la arkaa inay dadkan systemkan isbedelaan kuwa kale inay ku xisaabtamayaaro imaan doono la xaalada mikaro waxa baa dhici karaad leedahay marka hadii taa aan ka gudubno faara macallin runtii dad badan oo Soomaali aqoon yahana iyo ganacsato iyo kala gedisan waxay walwal ka muujinayaan xiriirkan xumaanaya ee Kenya iyo Soomaaliya waxay jeclaan lahaayeen in arrinta laga odayeeyo oo badda gooni looga saaro iyo arrintan kismaayo oo wax la xaliyo waayo laba dalon kala maarmi weey marka arrintaas wax talaam ka geysateen maxayse kula tahay talo badan baan ka geysanay anaga ilaan anaga marka dambe u aragnay hataa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhaxayso markii ay xumaato Soomaalidu Kenyaanka ahaa oo Ilaahay nagu beeray meesha ayada oo dad ka guuray inta oo dal Kenya ay leedahay degay aanan ahayn laakiin mustaqbalka dal Soomaaliya sida xamar oo kale uu Kenya kamid ka dhigay in nala fiirsan kale oo dhibaatooyin lagu sameyn karo wayna dhacday dakoor kastoo aan wacdayna oo dhahna mar daba taa ma dhacayso yeeli mayna anaga waxaan baa jira oo inta orgeyga ka weyn ku jira dakoor il riba arkaysana rixi ma fiirso wadankan wadan fasad barwaaqada loo jeedaa waxba meesha ka muuqda anagaan ogeyn ma barwaaqada badda ku jirtay ba ay kale kama yeelin taladii ceelashii horta ceelashaanada anaga hadaba inay ku qoran yihiin ma garaneen idinka ceelashiina ala aqal waad ogtiin inay qaranka Soomaaliya iska leeyahay
وانا شخصي اكوغرني صوماليه كيانا ها انا عرش انا لما اوغاني مارتا لان علشي اتوبيا انت انا تي بي الاف كي تقريد يعني ماشي الله يصار كوي الله واتن جرم بي كوغرني وتقريد كان ها صوماليه ها ها رقبا لو قرولا ها ها هاد دول اللي بدلها دولة اتوبيا وحكو قرن قبل كبا كو قرن بغل كبا كنتن يدور هيك صوبها كنتن بغل قبل كاسكري شان الله وطن الدولة ده حاس كله شان الله وطن كرنا وحلوق يبين كينا كينا موجودين وحقو قرن موجود موجود اللي هو وحلق قرن يا فرق لكن قيب كلا قيب سنة أنت صومالي ذا كان يا سياسيين تي رجينا إيش كنت يعني كوني بكسو جهدا والله هم كلا قيب سنة سياسة دي أرك كلا أرك تفك وكسب سنة إن أرمها صومالي ما ما تعدين كستوقع بقية شخصية بسوس كليه أنا ما هم ريكن كم كلا قب سنة تنا على طوم كلا قب سنة تنكين هذا كلا قب سنة اللي تجيب أروك كلا قب سنة هدوم كلهم بتايس كهيك هذا لا بد إنه أصل سعطة طول على هاي أفكار بدهم بيكل قب سنة سياسي مركب تا وحود بها واركنا مركب مشكلة مالة لكن سامين كوي يلا نيسا حريركي ما حريرك حكم يلا نيسا هدي هذا حريرك أنا جمع فارح معلة هذو هل كان أولغاق آدم برد عالي حق أولغاق لو بدينا على إذن كم مارمين كور أنا جوار على جمار ما نن على جمار ما وأنا على جمار ما كل شيء أفكارت آدم بر ووت وكواسر يسنجه نن كي هو جانس الناس يتي سوت تيدا هك مار ما تيدا أنا جن نن كي وطنه هذان كله دوين هاي ويان مر مر بعنا سو صار عناي تيدا نن كي عميسنا تيدا تيدا لكن حياة بس كو صار لحيسان سو مالي مقدر كرتان ما اسمه أنت سومالي كاني ما تانا اسمه أنا سومالي هذا ذي مش أنسل جوني أو سومالي أنت أنسل جوني يعني ما كينيا اسمه أنا أقول حيس الأركان أنا كل دوين أنا هاتي هذي كاز نقول كل مش في كل دوينتين بقول بقول كل دوين أنا كرتها لكن حرية باجرتا أنا كل شيء نلا ليه ملاح من شخصي ولا ليه أنا ضد كي سكودني يعني هنا كينيا كسلين أنا ملاح أي أنا ملاح لكن أنا من هي لكن استاذ فارح سيدا أذنك أذيب وليبة ولي جرتي خلاف كصومالي ذا لحد ذا هاي سياسة ذات وقرن كسامين جري أو مالك استاذ كقيلين جرتي ما الله سعطى صومالي بدلنا ما أنت إني كول وليان خلاف كسياسيين تين لحدين أو اسكو قضية ذي أدنا اسكو مال أودي أرتا أنكوشي أرتا أنكوشي أنا تاريخ دير بان صومر انا كان قوس ان كيان اسكو ديني جيبوتي سي لاميد با كدادي جو كيلر كشنا دو غوبل كصومالي سي لاميد با كدادي دد سو ديبي سيستم كي ماركا ارسبو كجيري وعمل لها وشغيلين وي جيران واساس وحل وحي دمان رما وسمينه وحي سمان اي رما تلك سو جيدين وي جيران سمان تلك استوا لو اركي بدايته dad ska gaday raba system ka markay jiro anaga madaxweynaan ma noqon ku xigeenna ma noqon waagar sama darajada ugu weyn oo helay shalay adiga ba shalay system code kamid ay hadda rakala ku jira kaado ku kala ku jiri doona waagar hadaan ku sheegay anaga madaxweynaan ka ma noqon oo policy ga maamulay ku xigeenna ka ma noqon jeeginka ugu weyn aan ka noqon waxa weeyaan ana markaan joogay waxaan ka gudoomiy ku xigeenka baarlamaanka aadan baran hadda wuxuu ka yahay gudoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka ma la fahmso ciidamada baan ku jirnaa hadda koor janaana waan ku haysanay waan xukunay ciidamada dambalisti iyo tanbaar militariga wasiir badanna waan helnay laakiin dadkii wadanka kala waday madaxweyne ahaa ma aan noqon madaxweyne kuxigeenna ma aan noqon policy-ga wadanka lagu hagaana laba meeshaas ee bakii maata nin ka madaxweynaha bakii maata dad marka uu arkay madaxweynaha markuu dhaabida halojista Soomaaliya ka dhicirtay midiga halojista oo aanan dood kale geli karin oo iska jira dad dood iska geli oo dhihi bidix aan u jeedsan laakin bal iqanay sidii faaram aan loo kale wal iska arkaa wal ifaati Soomaa mid kasta waxay leedahay faa'iido iyo waxay leedahay costigeeda haddii muhaafid tahayna سيستم كاس والله نولاني إلا ما يكون ما تبغ هذا المعارضة هاي أو سجوكتي هذا وحكست وسؤال سنة أيضا أنا وحيلا هذا هاي وحيلا هذا هاي وحيا به هذا هذا هاي وأنا قال صبا حرية ما حد دافع وضغطة ووقف إلهي ويقانا نقول إيسا لكن ما لبضا مر ما شفته مر ما أرتي هذا هو سوق الشجاعة هذه أتاك بحنا ورنك إتوبيا جلعنا فارح سيدا وأركتها
waxa ka socda Itoobiya hadda oo Soomaalidu maxay tahay mustaqbalka ku yeelan karto isbitaalada Itoobiya? Wallahi fursad baa jirta maanta hadii ay ka faa'iideystaan ummadda oo ugu mustaqbal weyn meel qodno tahay. Faa'iidada ugu weyn Itoobiya ummadda Soomaaliyeed oo xaqooda feeraha ka dilacay ya ka faa'iideysan karta. Waa ka faa'iideysan karaan sistemkan ay galaan. Shalay waxay lahayd waana la gumaystaa waana sistemka hadii aan laga ogolayn sidee u galayaa? Waa laga ogolayn. Yaa hadda kula hadlayo? Yaa ma ku sheegay? Waxa loo ogolyahay? Waxa kasta loo ogolyahay. Hadda maanta 2000 oo wiil hadduu cagjar u geeyay abi immigration-ka iyo maxay customs-ka kariiba 2000 oo qori. Inta doonaan buu ciidanka inuu qoro diyaar yahay. Meel kasta oo tuulo inuu geeyay. Qoladii Tigreegaba bilowgay u ogolyahay waxa soo dhaafay. Suksuk waxa ka baxday waxa jiraan ku sheegay. Bermeesaha u dhacday waxa soo sheegay ka maaratay. Taa mid anaga dadku sheegayna ma aha. Waxaan ku sheegay dhigayso. Maanta Itoobiya waxay diyaar u tahay Soomaaliya xaqeeda. ku horeeyo ku maarta hadda la joogabo inay u hormariso cid ka faa'iideysan lahayd baa loo baahan yahay waxa isku haystaan waa lagu heli karaa maskaxda culus baa loo baahan maskaxaan caadi ahayn hadda waxa isku haystaan hukumkiiba isku haystaan iyaga dhexdoodi ama maalin ba koox ba ordi oo arsabtiga oo jaajus noqon oo kuwa bari hor tigreeda ay warramay jireen hadda oramada kuwan u ordi kuwa kala ordi inta aan kanoo hebel iga qaadanay farisii kalceen kanoo kale waxa soo miiran oo aan macna lahayn ay shaqo ka dhigteen waa dadkii loo baahnaa islaada markaa ilaa qadab hebel iyo qadab hebel markii iskula jaan qaadi karaan waxa iskula jaan qaadi karaan horti iyaga inay midoobaan waqtigan hadda la joogo waxaa hadal joog inay midoobaan azaabtan farada badan oo gobolka ka dhacay killerka gobolka Soomaalida ka jirana in la isku imaado oo wax yar oo kooban laga dhigto wadanka horta la soo dhiso wadanka markuu dhismo horumarkiisa meel fog gaaro oo deputy prime ministers ay qabaan oo madaxweynaha ay ka qabaan Itoobiya oo meel kasta jaga ay ku jiraan sida anaga hadda Nairobi iyo Mombasa iyo Machakos iyo meel kasta oo dhanba aan uga dhex muuqano markay Itoobiya uga dhex muuqdaan way naga badan yihiin anaga aad bay naga badan yihiin ilaa dhowr markay ugu yartaa 15 milyan weyn Soomaaliya xagga degan haddii kale aad uga badan waxa dad badan oo waqtiga Axmed Guuray galay oo bir orma sheegtaan bir la dhahay ma siltay la dhahay sheegtaan bir aan farti galeen baa jiraan oo Soomaaliya oo ciidda ka badan oo hadda kulli dib soo noqon hayaan oromada ku dhowdo aad bay ugu jiraan oromada boqolkiiba soddon musaafirta waxa weeye Soomaaliya oromada nafteedii ogol Soomaalidii oromada laba ku ogol inay Soomaalinimada haa hadda ku sheegay Prime Minister kan waa ogol yahay kulli hadda arintaas hadda aan sheegayso yaa walaalo wax ka faa'iideysta leelay waxay isku laanayaan ilaa arkay marka Soomaalidu maxala xal bay ku jiraysaa dadka adiga af Soomaaliye adiga u tag orod u sheeg ana waa kan aan sheegay ha u soo sheegay hadda jigjiga isku haysta jigada yarisi inta yarisi waxa yarisi wana laf baad meel maxay doorasho la sameeyay oo aan kan kale wana laf Soomaalidu kan waxay leen ogaadeen baan anaga hata qabiil baan leenahay wax baan isku wataa waxay reer macna ah leen waa in laga heshiiyay oo isku daba dhacayay ya iskuul wareejin haya. Kula tahay faarax inay fiicnaan lahayd dad xukumaha odayaalaha Soomaaliya oo wax garada inay isku yimaadaan oo shir qabtaan oo mustaqbalka Soomaalida ee rijinka in laga hadlo halka ay dhowr siyaasiyiin loo ordayaan. Anigu waxaan soo jeediyay fikradda iyada ah mar laga joogo dhowr 10 sano hadda. Yaa ka hor istaagay? Dhowr 10 sano horteed baa waxaan kala sheekaystay. aan dad badan kala sheekaystay laakiin waxa dadkan kala sheekaystay waxa kamid ahaa Ismaaciil Magelli oo aad soo dhaweeyay runtii oo isku dayay maxaa hor istaagay Ismaaciil wuu isku dayay laakiin tii hidaha iyo dhaqanka ahayd iyo sugaanta ahayd wuu ku guuleystay tii siyaasadda laakiin waan dad aad u kala fog baa ku jiray meesha taana ku soo waday oo wadan yar horta aan ku sheegay noloshiisa oo dhan waxay ku xirnaa Itoobiya. Itoobiyaana nimanka Tigreeda maalas iyo tiimkiisa ayaa ka shaqeynaya. Soomaali isku imaatana nimanka diyaar uma ahayn oo caqabada ugu weyn oo Soomaali. Marka waxaa Ismaaciil maaragtay hor istaagay siyaasadii Tigreeda. Waaqicaadkii asagoo niyadda ka jecel haddana dhabti ilaa libaax baa halka ku taagan. Adigana wax yar baa iska tahay oo waad cudur weyn maaysa. Marka waxa ugu guuleystay oo shirka xartay in Soomaaliya dib qarankii loo yeelay in loo yeelo meesha suudaanta dhaqankii waxa la wixii aan Itoobiya ka hor imaan karin way u fududeyd inuu markii uu sameeyo
inkastoo runtii marar fara badan anagoo Nairobi joogna, ninka Cali Cabdifaarax la oran jiray safiirkooda hadda uu jooga New York oo Siyaad la dhahaa, kuwa kaloo Gulaal la dhahaa oo ka shaqeynaya Ismaaciil Gulaal, niman runtii aad u qiimo badan ay oran jireen war waxay doonaan ha sameeyaan, hadday doonaan berri ha naqabsadaan, laakiin inay Soomaaliya arrinteeda ay wada xalaal ay cagta saarto. Laakiin haddana waxyaaba iska jira waaqicaad ah oo aan la samayn karin, laakiin maanta ayay waqtigeeda joogtaa. Mar kale Ismaaciil mu kula noqotay, kala sheekaystay arrintii? Sheekada way socotaa. Hadda way socotaa. Aad Soomaaliya baan kala sheekaystay, Kenyan kala sheekaystay, Ethiopian kala sheekaystay, dad aqoon leh oo mufakiriin oo Soomaali oo kooban oo 30-40 waxay doonaanbo oo inta waddan oo Soomaali ka kooban tahay ma ka imaadaan in meel ay intay fariistaan wax badan laga wada hadlo mustaqbalka Soomaali meel kasta joogta. Seedoo aragtaa Faarax oo dambeyntii? Soomaalidu ciid la mid ah. Ingiriiska iyo Talyaaniga qoraaladii ay ka sameeyeen oo confidentialka 100 sano laguma furi doono, kuysirtaha marka u yartay 200 sano lagu furi doona. Sababta ugu caman kuu sheegay ka faa'iidaystaan ladiida mid yar baan kuu sheegay, haylislaas baa damcay inuu Soomaaliya lagu daro Ethiopia ay ka mid noqoto. Ingiriiska waxay ku dhaheen berigii waalantay ku dhaheen, way ku qabsanayaan, bay ku dhaheen, kula wareegayaan, way kaa firfircoon yihiin, way isku kalsoon yihiin, way caqli badan yihiin, way dadaal badan yihiin, way isjecel yihiin, haba islaayaan haday rabaane wax badan baa jira. Waa muslimiin dadkan ku hogaansamay oo madaxaadka ayar maaratay ku ogol gobolkooda ma ogiye, ilaan gobolkooda ma ogoleen, gobolka Soomaalida ma ogoleen, intan kale oo muslimiinta oo ku ogol kuwaasayto maaragtay ku mahadi, hadday kuwa kale ay ku soo biiraan way ku dhamaatay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta burburka Ethiopia inay ka dhalatay ku soo biiriddii hawl ay ku soo biirtay Ethiopia. Halka Ethiopia ciidamadoodii halkan ka noqday, markii ciidamadoodii intay imaaday ka dagaalameen, markii la isdhexgalay, markii Soomaalida ay damceen barkood ka mid ah inay sida Cabdullaahi Yuusuf iyo ragga la midka inay soo dhaweystaan oo ay dhahaan waxba idin lama haysano, sida Kenya ay dadkeeda ay maaragtay u ixtiraamaysa Soomaalida la degan u ixtiraamo noloshooda suga wanaagooda ha helaan. Markii dambe waxay ogaadeen Cabdullaahi wuxuu ahaa nin aad runtii cajiib ah, wana aqli badan, wuxuu yidhi anigu inay Ethiopia ay kaalmayso aan Soomaaliya soo istaajiyaan rabay yiri, laakiin waxaan ogaaday markii dambe inay Ethiopia rabtay in aniga Soomaaliya igu qabsato. Soomaalidu markaa dad aad siri karta muddo dheer maaha, muddo yar gudaheed way ku ogaadeen. Wixii dadka kale 100 sano lagu siri jiray Soomaaliya 3-4 sano 5 sano wixii ka dambeeya way ku ogaanaya. Maanta Soomaali is going to be the most successful ethnic community in the whole world. Aniga qabsan dayda waxay noqon doontaa Soomaali dadka ugu firfircoon, ugu guul badan intay keeni doonaan, muddada ugu degdegsiya badan, oo madow horta xagga dhig oo bilow aadam ah marka laga reebo dadka yuhuudda. Maxaa yuhuudda waxaa weeye 120 milyan baa lagu qiyaasaa, 40 ka badan, 150 ka badan maxay ahayd hantida adduunka ay haystaan. Marka waxaad leedahay hanti siyaasad, cilmi, wax badan bay ka soo helayaan saameynayna ku yeelanaya. Waxaan maaday ani baarlamaanka soo galay 1965 arday oo Soomaaliya ay jaamacadaha dhiganhayaan, nidaamkii waan bilownay, motion baan geeyay baarlamaanka, affirmative action through quota system oo aan leeyahay baarlamaanka Kenya. Waxaan hagaajiyay motionkii baan geeyay, waa lagu garab qabtay oo Kenyaanka markay way yaabeen, markay cunug iyo laba kariba North Eastern ka imaadaan sanad kasta oo galaan jaamacadaha Kenya, 1995 waa dadka Nairobi ku dhashay, Mombasa ku dhashay, Eldoret wax ankaasoo kale, iyo kuwa national schools ka dhiganayeen. Waxaa ka imaan jiray iskuullada North Eastern waxay laba markay u bataan MC-gaare 60,000 weyaan Soomaalida Kenya. Population kan daa kanaa magara 60,000 kanaa
jaamacadaha inta ku jiraana 300 oo la bogo maxay ahayd agreement-kii heshiiskii shidaalka marka la dhameeyo waxaan isleeyahay haday dib dhacdo bisha 2 bisha 3 oo sanad soo socda la dhameeynaa oo aad u jeclaa runtii in la soo boobsiyo aan runtii ka xumahay marka khayraadkaasi helayaan way faqriga ka baxayaan horumarka bay gaarayaan dad intii lagu imaado sida anaga hadda Kenya oo kale wadankooda dad ajnabi ay markasta ka shaqeysan karaan ma ninka Soomaaliga afar beri buu maartay wuxuu ninka ajnabi ku shaqeynayaa u fahmaya saa kale wareegay way fahmsoo diyaaradaha Kenya diyaaradaha Soomaaliya diyaarada waxaanu dhan wax ka shaqeystaa Soomaaliya laakiin Soomaaliya wuxuu u meel ma gaaraan markasta intooda yar tahay isku noqonayaa ah dib hada waxaan jiray Soomaan ajnabi laantu dhibaato waxa waxaan jiray ajnabi iska jira waa lagu adeeganayaa waa lagu waa maskaxda waa in la iska faa'iideysta laakiin waxaan ku soo wadaa wax ka firfircoon ka hawo fog ka dadaal badan marka rajo fiican aad ka qabtaa iskana jecel ma jirto Soomaali waxa iska jecel maraha anaa runtii ku sheegayso Soomaali waxa iska jecel maanta way istileeyaan berino isu dhimanayaan marka Soomaali meel fog bay gaari insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii cumrigeeda nasiyo magar halkii qaad ka noqdo aad baad u mahadsantahay Faarax Macallim gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya siyaasi Kenyan ah Soomaali ah aqoonyahan haatana Muqdisho ku sugan ayaa barnaamijka marti noogu ahaa aad iyo aad u mahadsantahay Faarax shukran aad u mahadsantiisu barnaamijkii garnaqsi ee toddobaadkan inta ahayn oo joogo shukran